السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنت وانا وانا سيدي انت باخير تقارير ميكس تبت علي ساكت شطاك انك ضغط الشانل كان على ابو عبد وركي له سد هذا اذا كدب حصلت عاشو سبسكرايب تطبق قبانيسان تلو ابي لي ما يدي لي هي aragtida hay diga dhaxayso anagaba aragtida anaga dhaxayse ee waxa jirta aan dooniyo bartan inaynu ku soo bandhigo qaybta TikTok iyo siyaabaha ay uga falceliyaan TikTok macnaha TikTok weynu naqaana heesaha soo baxa qaar kamida TikTok ta aad bay u qarxaan qaar kamidana kama socdaan TikTok ama garatay hees TikTok ka socota ama TikTok ka gadaantana waa hees ka gadaantay umada Soomaaliyeed oo dhan ama garatay de bal waxaan doonaynaa sidii uga soo falceliyeen heestii ilka asaqays ee aananu yisida u jileen heesaha TikTok ta qabsta waa laba waa saddex baan leeyahay sorry waa saddex ee waa kow waa mid dumar koonu khaasaayo aan ragu aan isticmaalin laakiin dumar same ka wada noqdaan iyo mid ragu aanu khaasaayo ragu qoris soo wada saaraan iyo mid ragu iyo dumar ba aad wada isticmaalaan heesta aananu mar ragu iyo dumar ma loo sinna bisa waa lagu kala badnaa baadeeg marka fayla daawada Soomaaliyeed ma moodid ba Yurub si ula tartamaynay ay hableen Yurub u eriyeenayeen ay reer Yurub lahaayeen iskaga dhiciya khadkiba ka baxeen ku soo wa hagaag qofkaasi waa qofkii ugu horeeyay ee bal waxa aynu doonaynaa inaan ku xigsiino qofka labaad ee ku xigi doona waxu noqon doona bal isagana ila daawada waa kana aan aan daranahay aananugo way hay waan nin ninkani ninka kale kamar duq qabanaya marka kan kale ku leeyahay aananugo waa la jilaya waa jilitaan baashan looma kala hadin ama garatay waa one iyo one waa wiil ya kabad ya ku xigi doona iska saara cilaankaaga aananugo aqle allo hoogtay waayahay mona boss aad baan kaga salaamayaa waa inaan youtuberada ee reer garoowa ah imigana halkaysa joogta een ayada laftigeedu waxay ka mid tahay dadka ka soo qayb galay waa hayn marayna saddex dumar ayan marayna iyo hal wiil bal ku xigsiin qof kale ku xiga sababta dumarku ugu bateen waa maxay taro wiil baa filaya markan si anigu hadaw sababtan u maleeyay in dumarku ugu badan yahay waxa weeye iska saara cilaanka mid kasto cilaan marsanayd boo soo badhigaysaa iska saara cilaankaaga caananugo allahoogtay mid walba mid ku leeyahay ama garanaysa barka sababti dumarku ugu badan yihiin waxa weeye iska saara cilaankaaga caananugo macnaha dumarku badan aad waa iska garanaysaayo iska forjado iska jicin waxyaabaha forjada lagu forjeynaya iyagu forjada daragay ku forjeynayaan kale marka dumarku badan ma jilayaan oo iyagu uma jilayaan qof kale laakiin waxa dareemaysa in cilaanka iyo shaxshaxdooda ay garanaysaa ay soo bandhigayaan waa sababta ragguna uga yara gaabsadeen ay ugu badan yihiin dumarku way jiraan rag kale oo hadan si baal rag wan helaya laakiin se majority dumar bay u badan yihiin TikTok taa ismaashay heesta ilka cashay hadaba heesta ilka cashay hees kasta oo gadanta iyo hees kasta oo bulshadu ay jeceshahay in fikirkooda ka dhiibtaan waa heesta ka hirgasha TikTok ee TikTok tara marka rag iyo dumar laga hadlayo dhalinyarada aad bay ugu badantay waliba TikTok ta inta qaangaarka ah iyo inta aan qaangaarka ahayn waxa ku badan inta aan qaangaarka ahayn waxa arkaysa 10 jir 18 jir iyo 18 jir gidoo TikTok baa la isku TikTok la isku arag aad waani weey TikTok waxay noqotay meesha la wada leeyahay saqiir iyo kabiir hadeeg ama garateen ee mid labaad TikTok tu waxa weeye meel runtii aad mararka aad u yar fiirsato ay waxyaabo aan ku cajibini ay kaaga soo horbaxayaan ama ay ka hor imanayaan een waa ka hadli doonaa arrimahaas iyo xagga dhaqanka macnaha marka Facebook la taagan yahay YouTube la taagan yahay TikTok la taagan yahay halka ugu liidata waa TikTok macnaha TikTok baa liidata maaha ee dadku habka ay u isticmaalaan TikTok ta ayaa aad u ayaan daran ee waxa jira waxyaabo badan
oo aan YouTube kale la iman karin oo hadaan la timaado shirkada YouTube muqaalkaaga copyright lagu qabanayo ama muqaalkaaga hawada uu kaga baxayo oo shirkada YouTube aanay ogolayn laakiin TikTok ayaa ogashahay taas ayadana dad badani TikTok timariyah ku dhigteen oo TikTok waxay doonaan ku sameynayaan oo TikTok waxay doonaan ku soo bandhigayaan ee way qurux badan lahayd wax kasta aynu sameyno oo qurux badan lahayd wax kasta aynu jilno oo qurux badan tahay in wax kasta ba xitaa de wax kasta ba yeyna oranay laakiin waxyaabaha qaar inaynu soo bandhigada ku madadaalino laakiin si wax kasta waxa ka horeeya diinteena iyo dhaqankeena baadeg marka inaad wax kasta sameyso waxa ku xidhaya ka horeeya diintaada waxyaabo qaar ayaa dhaqan ahaan ku qurux badnayn diin ahaan ku qurux badnayn gabadh ahaan iyo wiil ahaan aan ku qurux badnayn marka aad u yara fiirsado waxaad moodaa meeshaas inay ku yara yartahay xagga asturnaanta inay dadku yara asturnaadaan inay aad ugu yartahay marka insha Allah waxaan filayaa dhalinyarada reer TikTok iyagoon xumaan iga arkayn edab darana iga arkayn qaladna iga arkaynin ku gafiyanaan iga ahayn waxay aan tala siin lahaa inay mar walba ka hormariyaan inay magac yeeshaan inay mar walba ka hormariyaan inay sharaftooda iyo dadnimadooda ay ilaaliyaan ha ugu badnaadaan dumarkii ama haweenkeena Soomaaliyeed ha ugu badnaadaan inan kasto ay soo qaawisa inan kasto dhinaca wax yar ka tusta dadka macnaha dadku waxay koranayaan waf caleeg fiis badan iyo daawasho badanna waad heli qof kastana waa uu ku daawan qof kastana wuu jecel yahay inuu ku daawado laakiin qofku jecel inuu ku guursado wuu yaryahay mid adigoo kala intaad hesho oo isla markiisa dee kaligaa halkaas isku soo dhadhajinayay mid isna isku ka naba unbaa dee ka helayo dee kuurna kab siisanayo ha dhowtoorana aan kula dhirto isku ka marmarayade ama garatee laakiinse qof kasta wuxuu sharaf leeyahay intuu sharaftiisa ilaalinayo intaasan tala aan faraya dhammaan dhalinyarada ku jirta TikTok aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga intaynu muuqaal muuqaalka ku xukun doono xadigadiga sida iyo nabadgelyo.